السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال مركلي كسو دوادا متكمي ده برنامج جدي أطالب أنو قبرتين إنا أنو حوضا يدين سامرينو وهاي سومالي تي في وحانو آلاب إدين سو قدبين دونا إنين سو قدبينا برنامج جي آينو كو إغن وحيابيه قدن بيه بلشدا كده داعي برنامج كينا مانتا وحا أو كساب سيني هيدن عو حبر شدا وحا مرتين وغا متكمي ده براياشا متكمي ده جامع ده أغوا وين دالكن مرايكنكا معلن محمد صالح شيخ خليف وحاو كمدي هاي براياشا جامعة The Ohio State University اي قبل كان أوهايو معلن صالح كسو دو أوهايو سومالي تي في يبرنامج كبا سنة بشير ولال بشير تاجر آدي آدو ما صدا وانا دوه معلن صالح وحانو قدقلي دونا أو قيبها يقا دنبا أنو برنامج كاكو ايقي دونا waxyaabaha aanu doonayno inaannu wareysigan aan bulshada ugu soo gudbin hasa haatee markii hore waxaan jeclaan lahaa bal inaad bulshada la wadaagto shakhsiga tahay waa kuma macalin saalax shukran bashir markii hore waxaan u mahadcelinayaa Somali Ohio TV oo runtii hawl muhiim ah umada u hayo gar ahaan Soomaalida guud ahaan gar ahaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Ohio qaarada Columbus la'aantiina aanay wax badan dadka ogaan lahayn arinta ayada dad badan oo Soomaali ma oga laakiin waa in ka mahad ballaaran baad leedahay adiga iyo deeqa Yuusuf Shirba inta kadib Bashiiro hadii aan koobo taariikh iyo hanbal oo wanaagsan oo iska kooban aniga waxaan ka dhashay qoys diineed aabeen shaqo buu ahaa waxaan dhaqan ahaan u leenahay inaan dadka waxbarashada iyo majaalkaas aan aad iyo aad ma artay dadka ugu khidmayno waxaan deganahay magaalada Columbus Ohio muddo 22 sano intaan ogahay oo Alla ogahay ayaan umada Soomaalida u khidmaynayay oo majaalka waxbarashada ama ha ahaato elementary ama ha ahaato middle school ama ha ahaato high school ama jaamacadda hadda aan joogo ha ahaato waxaan baraka ahay mid ka mid ah jaamacadaha I think it's the second largest public institution of America, the Ohio State University. Yaan muddo 10 sano ah macallin ka ahaa aniga ninka la walaalka iyo Soomaali oo leeyahay macallin Jibril yiraahdo isagana waxaan dhignaa af dhaqanka Soomaaliga iyo afkooyaan barna waxaan kale oo aan dadka Soomaalida u qabtay oo runtii aan sameeyay markii aan arkay baahida umada Soomaalida magaaladan ay aad ugu soo badanay inaad ogtahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxa runtii waxa weeye waxay guri u tahay qoomiyadda ama jaalida ugu badan Soomaalida ku nool North America marka laga reebo magaalada Minneapolis marka laga reebo magaalada gobolka Minnesota marka laga reebo ina waxaan sameeynaa anagoo baahida arkayna waxaan dadka u sameeynaa iskuulo taqriiban ma aha islaami laakiin jaatir schools baa loo yaqaanay waa community schools oo cunuga diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa lagu ilaaliyo oo elementary school aas u sameeyney waxa kale u sameeyney mid sana middle school oo magaca Soomaali oo fiican u bixinno midna loo yaqaano iminkana waxaan sameeyneynaa high school sanadka markaan arkay baahidi marka inaha iyo in badan ayaan hadii jeer majaalkaygu weynoon Bashiir oo had iyo jeer jecloon xiisay aad aan u qadariyo waa waxbarashada in qoys Soomaali iyo cunuga Soomaali la badbaadin weeyo walaal aan waad ku mahadsantahay macallin maxamed saalax taariikhdaada kooban ee aad nala wadaagtay iyo sida aad u soo koobtay intaba waan kaaga mahadcelinaynaa jaamacadda Ohio State ama The Ohio State University waa mid ka mid ah saan horeyba u sheegnaadna aad u sheegtay jaamacadaha ugu waaweyn Mareykanka siday suurtagal kuugu noqotay adigoo qaxooti ah afrikaan ah muslim ah iyadoo ay jiraan boqolaal qof oo maaragtay adiga kula mid ah iyo kuwa kaleba siday suurtagal kuugu noqotay inaad ka mid noqoto jaambarayaasha jaamacadda Bashir haddaan dib kuu yara qaado anigu waxaan ahaa dadkii wax kusoo bartay kacaanka oo wax soo baray qaranka Soomaaliya ilaahay u naxariistay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminayay marka anagu manhajkeena wuxuu ahaan jiray K2 buu ahaa af Soomaali taa kasoo walaal waxaan galay jaamacaddii Soomaaliya Gaheel kulayda beeraha galay anoo sanad diganayo ayay dagaaladii sokay dhaceen oo waddankii iyo qarankii iyo ummadii Soomaalida kala dhaqaaqday dadna waxaan imid carabaha oo waxbarashadii ku sii watay Khartoum
لأن وحنا من مصر سيدو كلنتو وعن واحد برشة كسي وتوه عدلا عن تري محيط مجا عادي يعني كشغل يولد نيشنكا كدي بقى وده كان عن سوق لمرك وحنا حسين جري أنا علم جي أصلا وبره يا علم جي بره وياه أنا عدلا وحنا حسين جري دقن كي يسوي لكم مدة صوب على ده حسين جري مرك مرك المراك كان إمتى ما أنجو جن أرنتي عيدة هيدا إذا دقن كي يدد كي مرك أبوه يجوه رويان قبطون قال هذا كله دعسي ده كان لنا والله وها أفكين إن لبرو إن دقن كين لبرو سي نفع ما وح عن هاي مرك جامعة مرك وصوب حي رنتي dadkii waxaan ka mid ahaa ugu horeeyay manhajkiisa in hadda maqano ee leeyahay Cabdi Noor uu naga tagay ee yimid oo yiri ma garanaysaa maxay magacaadii arin sa jirta maxaan falnaa ee department igaan tagnay foreign language ka Ohio State University manhajbaan u geeyney waa la doonay ee ma garanaysaa waxaan ka dhaadacsiinay magaaladan in dad badan oo konton kun oo waaga Soomaali ah dadku ka badan ayaa degnayd marka maxaa la aqbalay marka in af Soomaaliga lagu daro Department of Foreign Languages of Ohio State University aqbalay sidina dadkii ugu fafiroonaa afkuma badhigay markii hore sidoo dadan ku meel badan ma ka digi jiray dugsiisana ka digi jiray college badan ma ka digi jiray arda badan oo government igan bari jirnay marka khibrad badan baan lahayn marka walaal sidii ayaan ku galay oo runtii ma garanaysaa maxay magacaadii aan qayb ogman ka mid noqday jaamacadda dad badan oo Soomaalina aad iyo arinta oo aflaxeen runtii oo gabdho iyo wiilba u badan oo dhaqankooda markii horeba ku yiraa afkana ku yiraa hadafkeena wuxuu ahaa in aan dadkan tusin luqadda qiimaha ay leedahay wa ma caadalik jiilka Soomaaliyeed ee hadda soo korayo oo da'da yartay afka ku adag yahay in aan ku dhirigelino tusinno in luqadooda jaamacadda ugu weyn Mareykanka mid ka mid ah jaamacadaha ugu weyn in af Soomaaliga lagu dhigayo la baro oo ma garan sa maartay ku farxaan runtii arintaasna arin aad iyo aad ijaabi oo positive ahayd المبادن نويك أفل حنو الصومالي ما شاء الله أدبال مازن طيب وحاس شاكتي إنا تام عبدا كدكتو أدي معلن كلاو الصومالي أن داقن كا سويال كا يلو قد الصومالي أردي داو دوح برتان مصومالي وكليا مسي دادك كليا چنب غانو واد برتان بشر والا دادك أم حبر نهار دي ماشنو الجامعة دو أف صومالي وحو كميدي هاي ديبارمنت فورن لانجوج كميدي هاي مرحاد دي وكميدي هاينا قفل بحق ولا اكسس انه ما قرنس ما حي مقعده او قاته او قاته اس فورن لانجويج متقدر كوارمنتس او قاته انت بدن ارددو او بدن وا سومالي لكن قوميدا كانتنا كمليتان اد بي وحيسيان دد بدن با كافلحي او رنتي مانتا نو نوقدي انغ اني نوقدان سومالي امباسرس انما تلو ميل بي تگان دد عدان دد افريكان امريكان دد لاتينو دد حتى عرب نو يمادو او مش حتى عرب كبو نوقدي نيمان اد حسيان marka runtii aad aad baa lagu aflaxay ma aha Soomaali Soomaalidu aad u xuseeyaan wali way jecelin aad baa ku jecelin shishayna aad u xuseeyaan runtii mudqanta aad u qadarin way maadaan ayaga shaqada aad u imaadaan waxa jira family far badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Mareykanka gaar ahaan magaalada Columbus qoysaskaasi arday ayaa u dhigata iskuulaadka qaarkood in badan waxa dhacdo in ay drop out sameeyaan ama ay iskuulka ka tagaan ayadoo taasi loo daliliyay ama ma aragtay sababta looga dhigay waxyaabo fara badan oo isuwan ayna ugu dheer tahay uguna badan tahay arinta isticmaalka daroogada kaliya marka laga tago macallinimadaada sideed ula macaamishaan ardayda noocaas runtii Bashir walaal arintan waa mushkilo haysato ummadda Soomaalida meel walba oo joogta gaar ahaan dadka Soomaalida qurbaha jooga Westernka jooga dibaato leey lagu soo ziyaday oo maare lol ayaa weeye wana arrin u baahan garanaysa in ummada Soomaalida dadkeeda wax garadka ah ama labeenti la yiraahdo arrinta ayada inta isaga yimaadaan xal dhibaatadan u helaan guri walba oo Soomaalida way taabatay hooyo walba oo Soomaalida arrinta way taabatay maalo bal waxaan aragnaa magaaladan waxaan ku aragnaa cunug Soomaaliyo yar oo drop out ah oo dhibaatooyin badan sameeynaayo sidaaba marka hadda waxa weeye xataa waa dhibaatada inaan ka hadalno mar walba dhibka uu jiraa waan noo muuqataa halkii marka muxuu yahay halka waxaan oran lahaa anigu dadka Soomaalida Bashiiro waxaad moodaa marka runta aan ku sheego macallin baan ahay waxa badan maqra qarin karo waxaad moodaa inaan ku mashquulsanahay waxyaabo kale oo macna aan lahayn oo wali aanba fahminba cunugan anaga qurbaha aan keenna xilka naga saaran hooyada iyo aabaha qura kama saarno waxaan inta badan dhahaa haddii inta badan u fiirsatay ilmaha draw out ka
أما هوية كليجيت بكرسو أما أبيه بعد الدياعي هدي اللي بده والد هذا يجر أنت إندت كل وعي قلي والله عنو قيمة أولي عنو جانو حنا واحد تقرن وعي وأمانة وعي سيدنا النبي الشيخ دينه النشجت عليه الصلاة والسلام أمانة وعي مركا واحد كان اسمه مركا إن علماء دي سيمادن وأقويان سيمادن هذين كصحافة ده وعي قلهم بدن أبورتان dadkii community inaan arintan Soomaalida ogaan ahmeeyda waxaan dhimanayaa waa daayirtii umada Soomaalida waa wixii barina bedelilla waxaan ma aha reer hebel iyo mid qaatay ma aha waa dad noocaase marka arinta halka weyn oo arkaa waxay tahay in arintan community ga saga timaado oo hal dhab laga garo laga doodo aray ceema hadii wiilkaada yar qalloocdo ama gabadha qalloocato walaal ceema inaan wixii ka doono baa muhiim ah insha Allah marka arintan hada dad badan ba socoto waxaan rajaynaynaa mar dhaw in halka la helan jiray rajaynta bashar dumar annago daba socona arinta dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ee dhinaca iskuulka digista ee drop outka isticmaalka daroogada iyo waalidiinta ardaydaas dhalay oo aan bulshada la wadaageen ama aan doonayn inuu raadinaynin sidii ay xal ugu heli lahaayeen arinta dhibaatada ee caruurtooda haysata maxay ahayd wixii kuula yaabnaa ee ka soo maray arrimaha noocaas bashiir oo Soomaalidu waxay ku maamada waayel iyo umulso ana macallin baan hadda ku dhari waayel iyo umulso iyo macallin ba si wax oo yihiin oo ma sheegan dadkan dib badan ba community ga haysto haddan hadda halkan caaw ka hadlo maalmo iyo bilay iyo sanadan ka hadlaya waxaas ugu yaabnay hooyo Soomaali oo aad iyo aad u qiimo badan dhaqan fiican wanaagsan gub ah Soomaali gub ah dadka hore aan jibin laakiin waayaha iyo duruufaha ay ciishadeen oo dhulka ku dhacday eeyalkeedina badankood waa dhaqaaqeen iyo maal maalmaha ka mid ah guriga ee tii waxa ay soo garaacday habeenka 2 a.m. maalinna waa hurdo waa hurdi aan ka kacay dibkaada ii sheegatay meesha dibka kaga jiray taalay ilmaheed ay joogeen baa booliis baa ay soo wacay ayaan u wada tagnay arintii waa xalinay ilmihii waa soo qaadnay mushaakil taariikh erbayahay waxa markay igu yaabnayd subaxii ay soo wacday dalag xubtay walaalo dadka aniga dad igu xigo qaraabada arinta uma sheegine walaal ilaahay ku dhaarshay arinta ayada qaraabadeeda adiga waa anigu ayada laba heer baan kalana dhaqanka Soomaalida inaad oo ilaahay ku dhaarshay waxay tiri adiga waa ku sheegay waa ku aaminay macallin baa tahay laakiin walaalo hebel iyo heblaay iyo hebel iyo heblaad dad igu xigay u sheegay way igu caayday xabihi ugu yaabnaa kamid waxa kale igu yaabnaa on qaadan wayayna aad ila yaabto kan xadagu nahay inaan arkay gabar yar oo aan gacanta ku hayn jiray oo ayadoo KG ee KG-yadi ilaa waxay la joogtay high school bay waxay la joogtay middle school dadna high school ee gabar waxay baaray pride smart ahayd reerkii labadii waalid ba ismaan dhaaf waa marka aan leeyahay hada jir wada jirka waalidka waa muhiim qayb weyn bay ka ciyaarsaa carruurta ee labadiyo ismaan dhaafay gabadhii waxay gacanta u gashay dad waxay gacanta u gashay naad ee gacanta u gashay waa dhacday marka gabadhii markay gacanta ku dhamay gacanta ugu dhacay gacanta u gashay waxa dhacday maalmo maalmaha kamid ah ayay waxay iga soo waday meel club house meel deen magal meer deen maartay meel aan qashin iga soo waday the only one ay garanayso waa aniga ay soo wacato marka ama lacag ay weydiinay ama wax ay weydiinay ama kaamay weydiinayso habeenimo inaan tiirada waxaan u tagay Soomaalida waxaan u tagay deen magaranaysa maxay magaceedii waxba aan dhar qabin aad ba habeenku naxdin badan bay ahayd oo noqoto inaan taana u arko soo qaad gurigeega imaado soo kaxeeyo ma guriga keeno waxeeyo oo gabadhii markii dambe ay qayb ka noqoto inaan ma arti maxay magacaade isku day inaan badbaadina ilaahay amarkiis gabadhii maanta dhulkeediyan u dirnay gobolka Soomaali ka timid xoolo badan ba umada Soomaalida arag gabadha arinta ayay badbaadisay tiidka wax ka goysay gabadhii maanta waa gabar fiican oo wanaagsan oo hooyo oo la qabo ilmaha Soomaali degan tahay waxyaabaha wax kamid ugu yaab badan macna kamid arintan ma aha arin sahlan sidee community-ga ama jaaliyadda Soomaalida iyo cid kasta oo arintan aan saameyn ku leedahay dareemayeen dhibaatada ay leedahay looga wacyigelin karaa in aysan ku ceebaysan oo aysan ku faquuqin qoyskii ay u joogaan gabar ama wiil marka ama nolosha ka dhacay ama xubarashadii gabay sidee arrimahaasi bulshada looga wacyigelin karaa arintaas waxa gaalada waxay yiraahdaan it takes a whole village to raise a child ee waa mas'uuliyad wadareed weeye wadaadadii baa arinta qayb ka ah oo loo baahanyahay inay doorkooda runtii si fiican u ciyaaraan anagu haynaa dadaalaan laakiin sidii aan rabay ma ah waalidkii baa ka mid ah community-ga ka mid ah
waxaa kamid ah arintaa koranta oo aan u baahanno macallimiinta iyo waxgaradka umada Soomaalida laakiin Soomaalida waxaan ku jiraada fiir adar halkan waa arin muhiim ah waxa jira iskuulo loo yaqaan charter schools ama community schools oo ilmaha Soomaalida badana ay aadaan waa K-8 magaalada aad ugu badan yihiin kuwa fara badan yihiin hal iyo laba iyo saddex ima ama Soomaali ahaan galayso ama aadan Soomaali ahaan aadaan iskuulada ayaga ahay farada badan ee magaaladan ku yaalla ee loo yaqaan community schools-ka waxaan ilmaha ku hayna K-8 walaal maalinka gabadhana ay dhadigowdo oo ay qof dumar noqoto wiilkiina uu labo noqdo oo uu mataqaantaa nin noqdo ayaa waxaan ku sii daynaa public schools ku sii daynaa waxaan aad ii xanuujiyay markaan qof Soomaali u dhahay ilmaha Soomaalida public school geysta arrinta aad baan ognahay gabadhii marka iyo wiilkii waxaa la geynayaa oo Soomaali hooyar ayaa waxaa la geynayaa iskuul uu ku jiro 5,000 oo qof la geynayaa oo dee xilliga ay ugu daran yihiin ay tahay meelaha ilmaheena ay ku dhumaan waalidka Soomaaliga waa inuu ogaada meelaha ilmaha Soomaalida ay ku dhumaan ku baabaan walaal waxa weeye hal uma hayna K-8 ilmihii waa hayn karnaa weli waa yaryihiin dhaqankoodii iyo xijaabkoodii iyo sharaftoodii waa la hayn karayaa laakiin markii culugii annaga badda aan ku xorno weeye marka ay dhibabka bilowdaan every single case oo dhacna waa haa isku bagwalaa min iskuul kama bilowdo ayuu ka bilowdaa marka dadka waxay u baahan yihiin dib isku soo noqon homelcare baan ka furnaa business aan furnaa waxaa loo baahan yahay inay dadkan tan si maadaan idaadaan war dadkan maxaa nacfi u hun badbaadina seen iskuul ugu sameeynaa oo aan wax dan oo laga leeyahay aan jirin aan ka ahayn umadan inay badbaadin aan ka ahayn aqligaas mar walba ku soo bandhignay masaajidda u soo bandhignay culumada dadkan gar xoolaha loo ganacsan u soo bandhignay wax naga hoos qaada ma jirto barkay maxay la wax barashadu lacag ma laha ay waxay leedahay wax loo yaqaan satisfaction anuu hadda macallin baan nahay xoolo ma lihi laakiin waxaan ku farxaa markaan magaalada aan ma markaan jiim tago ama aan dhoofo garoonka dhoofiya ama aan meel tago ama aan socdo inuu wiil ama gabar intay ii yimaadaan hag ishaana deewaan oo garanaynin ba macidaan macallin waxaan ahay hebel hebel garan maysan biya arinta anigu maal iyo xoolo ii tahay garanaysa marka arintan arin sahle maaha insha Allah waxaan shahaadule ma dhihin mashruuc khaas oo arintan ka hadlan mar sameyn doona dule ma dadkan ka wacyi gelin doona laakiin dadkani waxay u baahan yihiin umada Soomaalida waxyaabahan maalaayacdhig ku jiraan intay joojiyaan in loo soo jeesto ubadka umada Soomaalida in badbaadi maxay yeelay kuwan waa qaranka Soomaaliga waxa hadayna dadka dadnimadaas iyo damiirka isan lahayn qarannimada umada Soomaalida iyo dadnimada qofka Soomaaliga waa caruurteen anagu maxaan aanay meeshan anaga xoolo keemay waa caruurtii weeye haddaan caruurtii loo fikirin walaal waa dhibaato marka maal badan kama bixi karo inaan wiil yaro 90 hadduu arkiis maan dhibto wiil 90 jir oo qurux badan iyo inaan kaloo 90 arkiis maanta halkaan baabuur dadku ku cunu ku dilay arkiis lixda arkiis waa laba maalmo koor bay arinta ay waa wax laga naxay weeye yaa dul qaadan soo hooyo ma hooyadu marka ma ahane arintan umaday haysataa hooyada ma haysato marka laga soo tago taasi waa si guud jaaliyada iyo community-ga qoysaska ama waalidiinta arrimahaasi ay haystaan maxaad oran lahayd ayaga waalidiinta waxaan oran lahaa haddii aan runta sheego dal culumaan nahay dad islaamaan nahay waxaan nahay ababiyaal waxaan nahay macallimiin waxaan nahay dad dadkan ka warqaba oo la xajeclo ay ummadan Soomaalida ka haysa la xajeclaa dadka naga haysa dadka waa dadka nagii waa hilbaha nagii waa ubadka nagii walaalayaalow mid ka mid ah waxa lagu badbaado oo ummadeena wali ilowdi yaa waxaan dhahaa mararka qaarkood horta ilmaha ma loo duceeyaa bal ducada horta ilmaha lagu dabaalo bal waalidka habeenka intu soo kaco 3 AM in the morning habeenka khamiista ama jimcada ba horta ilmaha loo duceeyo waxa kale oo muhiim ah walaalayaal hadda dadka aan waalidiinta faraya intaad ilaahay ka cabsootaan inaad ilmihiina xalaasha quudisaan inaad ilmihiina xalaasha quudisaan ba hadalka leeyna ilmaabayaal u fursada xalaasha xadiiska nabiga xasuusta nin rafaasan oo mamaal cilla socdo oo ma garanaysa baahan oo booreysano ilaahay gacmaha kor u taagayo waa sababihii in daqanta dacwada qofka muslimka lagu ijaabiyo lagu waxa way daqanta aqbali jiray weeye oo haddana aan dacwada loo aqbalin kan nabiga markuu xulay seen loo aqbal ducadiisi wa maawaahu xaram wa maskanuhu xaram wa mutcamuhu xaram wa malbisuhu leh waalay ilma xara ilmahan xalaasha qoodinno oo arinta dadaalna waxa kale macal saalax waad mahadsan tahay marka maxaad ula jeedaa inta aanan toobigan ama mowduuc aan ka bixin xalaal maxaad ula jeedaa xalaas waxaan uga jeedaa dadinu way baanayna wax sheegay ma rabo ilmaha dididkiina iyo xoogiina waxaad ku keentay quudiya usuq iyo qashinka gaalada ka daaya insha Allah qofkii dhe xaq u leh gabadha ilma agoon wadato ama gabadha single mother ama reerkii bilaar inkugu waxayna taas garanay xaqi u leeyihiin
لكن نينك هلي كري لباتن جير كي هلي كري إنه حلال قوته الميز وشقته إذا نوخر بدن وحنا أمسنا يهدي أرماها أساسي خبر وحن كان الله وخبره هذا كربو وحنا نقصه وعي سكول كي القبل كان لها مين يعني نقصه وعي وحليل المها صومالة إذا 1% 0.99% كما قبل كمين كما الأول هذا البيهيفير كي إسبنشن كي إيه إكسبلشن كي رعدين تي إيه إيه متقن تبرنتي ولا بارير بقول كي بوحكي هنا فرتني توبي كميادي براح نده حين نقصه وعي قليل هذا أرنتي دونون سواري سنو المهن سكولين الوها ينكر لي وحن وانا إني وحن قوضون المها قيب كتب مركا أرنتا سو حضرو تير دا أرما عيرت يقريها لو إن كميادي يو أرماها سمية دولة تير دا سامين بوين بي عروت كليين هاد إجار هاد فيري نين كريس بمال تعوير وحاي ماذا ضد أفغانستان باي ماذا دوير أرنتا دا قيسو قفك أفغانستان كي أما عرب كي أمركم ودن كان أوي ماذا إليس وحي أشيغا يوار مالاها اللو دك حافظها في عندك قوري كريسة شاقيس ولا سؤال إلما هذا نسكول في عن جاي مدقا دمحين مقا عيد حلال نقودي قفك سوماري قانو حرادنية وحرب بنو كويل فري وحي دروفة كانت لديدي ما يهو أقولنا عنك حرب بات مالا لكن انت وإن بدنو سوماري وحرب بلاش الوهي ولو حي وطان دي بات فضوضة باكت كوذي وطان مالاها لدقي حدي حافظها دا جلو انكم تاي أما بأي اي تاي محلا بروجكت هاوز اي تاي هذه إسكول كده وحمانة يلا سو إسكول هذا أنا قاعد نقوله مع كل بس الإسكول سكوا وين ما بفيري قد جود الفين وF ده كسر ماله ده إسكول كان بF يكنا إنتي ديان ولا رجاله أو بإيده وزارة وحبشة قبل كوهاي مال لقى جرو لقى فيري هذا بابن إسكول سك أي كمون إسكول سك فيري فيري أجا كو أك خبر بعد هذا فيري أي وحنا تا وربي تا وحنا وقت كيني يا هدي والد كتكنولوجيا ملقد أفس ملق إنجليزي كوا عدك تاي حد جوري والبقى صومالي الحمد لله مقالة كولومبس أوهايو إنه وحاجة وهاي إسكول وهاي تاجي أما وحاجة تقبل أما يقول كبعض جامع عدا أما كلوت كده تو هاي تاجي إيه قا كون فيرني كم بقى إيه كم بقى بي جو جي مركز دتك إنه وحلو بهي إن ما بيالو المها قد جيسة بي هذا ومهم عنو قال محمد كأم علي أم عاش أم فاهم مهمة وحاجة مهمة بي هذا علي محمد فكرة مهمة مركز بي هذا صومال وأنا إيش كويس هذا في اليوم إن شاء الله مع الصالح دينا عم علي نمضى يعني إيه قلنا إيه باريستا waxaa jira dad fara badan oo qaatay terrorka ama jagada macallinimo ayagoo aan garanaynin tubta waxbarista ama the way of teaching and dadkaasina waxay qayb ka noqon karaan in ardaydu ama aysan aflixin ama ay dhacaan ama aysan horumar gaarin dadka ayaga maxaad oran lahayd maxaa lagu sifayn karaa erayga macallin horta macallin af carabiga waxaa la yiraahdaa murabbi af soomaaliga waxaa la ababiye ababiye ababiyuhu wuxuu dhexeeya abaahi hooyada wuxuu dhexeeya macnaheeda horta macallin sidiisaba macallinku hadafkiisa ugu weyn oo nolosha uu leeyahay waxa weeye inuu qof bini aadan noloshiisa wax ka bedelaa macallinka xoolo iyo maal iyo sharaf iyo karaam u ah inan yaroo soomaaliyeed ama bini aadan wuxuu doonaba ahaada cunug yar oo bini aadan in noloshiisa bedelaa macallina macallimadan runtii waxa waa baashan weeye waa wax u baahan samir iyo dulqaad iyo rabitaan oo jacayl qofka lafaha uga jirto weeyu ku dhasho ku barbaaro markuu arko cunug inuu ku farax weeye ma garanaysaa waa waxay marka horta macallimada sahal ma aha qof walbana ma noqon karayo waana profession weeye hadda ma garanaysaa maxay magacayda qofkii dooranay dad badan baa marka dadka isku mid ma aha oo waxaa laga yaabaa macallin badan baa jirto waxaana jecel aqoontiina le laakiin aan maxaala messagekii aan gudbin karin baa jira yaa jiro macallimiin badanoo waxaa jirta ma garanaysaa maxay magaceeda aan aqoon badan lahayn laakiin messagekii gudbin aa jirto waxaa jira waxa loo yaqaana classroom management oo ay ardada inaad isha ku hayn karto waxaa loo baahaya macallinka markaad macallin tahay si ardadii aada wax u barto u noqoto effective waxaad u baahan tahay in adad og ardayga hebel arday ay oo yara firfircoon adoo ogna dul istaagto ishaadana ay hal meel kaan baad u baahanta waxaa kale u baahanta inaad cabirto growthka ilmahaada ilmahaada weekly waa inaad fiirisaa maxay koreen maxay siyaasadeen inaad fiirisaa loo baahan yahay oo cunugii not only cunugii inaad wax barto ood aqooni science ama maarte ela language ariska aad barta ma aha cunugii waa inaad wax u bartaa dhaqan ahaan waa inaad wax u bartaa emotional xataa waa inaad cunugii xataa aad qiyam ka fiican oo akhlaaqiyaadka aqoontu bas un hal lagu daray hal wuxuu leeyahay laa ma ahan akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii iyo dhaqankii iyo bini aadanimadii aad bar cunugii baraysaa marka waa shay mutakaamil ah oo runtii ballaaran waana mas-uuliyad aad u weyn qof walbana ma qaadi karo waxaa dhacday oo qiso cajiib ah rabaa inaan maanta idiin sheego markhaati aad ka noqoteen adinka
أمد الصومالين أي مقشو أنا هوب الله بدأ أز قبل دو الصومالين هل كان مغلى يرى عود هل كان كفر دورا إن شاء الله قبلها أيوة يا روشان سنة جلال إيه كان يرير هو حجاب كان كنا الصومالي هذا قل قل بدر وتبس على ذات أيامس يرير عليه كان إلى أي قبل أمريكا قبله سلك يكبحان واتجان دوسري آذان وكبحان كولج بيجلان وكبحان ما شاء الله جامعة جلان وكبحان نبي جوسي وان الميت ألان يا مال مال معك وصلت كهروي يا 2021 كي واي أي واحد إيه من الله بحب الله ده الصومالي ده هو يجي إنه هو إلمه وطرب إلمه هو دين القرآن إلمه هو إلمه أي ده شنجد عليه كان عنو جيد وجر شنجد أي إيه كانت وحي يقول فرح بنا وأنا أركي وأنا أد أفرح أنا قبر أنا وحبري وأنا دور نلاش هذا كلها وانت تسر كبه جامعات كبه جورستي هاري عنو جيد سوكي كي كخريزو legacy bay dhahan gaalada waxyaabaha hadda aan idin sheego madan cod u sheegaya gabdhaha magaalada Columbus waxay labada cod u degan yihiin magacooda inaan sheego ma rabo laakiin marka loo baahdo sheegi doona hadda ilmahoodii waa fasalka labaad waad secondary waad ma waxyaabaha aan qabano lagu faro cawada oo qofka Soomaaliga damir kale uu noogu hambalyeyn karo ana hoob arintaas inaan kaliye ahayn dadban ay yihiin in maanta la bacda yani after 22 years 22 sana inaan arko ubaxii aan beeray oo ubax kala dhalo ii yimaado waa legacy wax runtii lagu farxo aad iyo aad u weyn walaalaha aan ku farxo ijeefiyo anoo lacagna ma haysto maal ma haysto waxaas baa walaal lacag oo iga farxiyo iga qosolsiyo ma garade marka ma sha Allah arimaas ma ka arko ayaan ba energy iyo awood kala yeeshaan wixii si wada on si aan ba qaadan kama badaalaba in la dhimanay insha Allah ardaynimadaadii iyo macallimiintii wax ku soo baray iyo maanta aad macallin tahay iyo ardayda aad wax barto marka la isbarbardhigo marka laga hadlayo tayada macallinimo iyo arday keebaad is leedahay waa wanaagsan tahay horta walaal waa su'aal adag runtii mid walbana waxay leedahay wadceedada goonada ay leedahay Somali schooling systemka habkii anaga xagga waxaan loo bari jiray totally uu ka duwan yahay kan American schooling system uu ka duwan yahay taas inaan ku sheegan rabaa annaga dhulkeenna macallinka ayaa aabana ahaan jiray hooyana ahaan jiray macallin ahaan jiray meesha ka ahaan jiray runtii waan qadarin jirnay ma garanaysa macallinka wuxuu ahaan jiray macallin aad u fiican oo wanaagsan oo afkaada wax ku barayo oo dadku horta Soomaali ahaan jireen dhibaato badan ma jirin cunuga inta badan Soomaaliga hal jeer macallinka awood iyo maamulaha awood lahaa halkan Bashiir oo sidii ma ah halkan cunuga Mareykanka ku dhashay Soomaaliga ama Mareykanka caadi xuquuq badan buu leeyahay even though he is in a KG ama uu yahay first grade uu yahay xuquuq badan buu leeyahay far badan buu leeyahay waxa jira demand badan baa jira macallinka laga rabaa jiro glass size ka Soomaali kan cab maxaa la hadlaa tirada ardada glasska isku mid ma aha halka Soomaali hal macallin baa wax ku dhigi halka macallintu way far badan yihiin marka Mareykanka oo kalaanta iyo waxaad u baahan tahay madama Mareykanka waxa one of the most sophisticated nation on the face of earth when it comes to education wala socotiin aad u qiim badan tahay sahal ma aha wax sahal Mareykanka ma aha Mareykanka it requires a time iyo ma garanaysa energy inaad macallin ama maamulka Mareykanka aad gasho si aad ma u bedesho wala wax sahal ma aha maxay ilmihi waxa ku wareegsan environment waa muhiim jiddan ma gar social emotions key social key waa another factor to be considered way waxa taa kamid ah magaca inaad xataa waxa loo yaqaan language mutqanta foreign language xataa you have to consider it maash mareekan waa marti cultural city way marka mareekanka had iyo jeer marka ilmaha wax la barayo sida ugu fiican la yeeyo anaga Soomaaliye waxaan wax xifdinaynaa waan soo mutagi jirnay cunuga eedkanisa marka waxaan dhigi jiray commercial reading waa fiican tahay laakiin waan xifdin jirnay actually waan soo mutamin kan tan qaan soo mutagi jirnay markiiba ayaan qaadan jirnay halkan mareekanka sida wax waa ilmaha wax loo barayo adduunka ay kaga sareeyaan waxa weeye ilmaha waxaa loo baraa wax loo yaqaan way maxaa la problem solving inuu marka wax baraysid manhajka Mareykanka ayuu ku beesay manhajka wuxuu ku beesgareysan yahay wax loo yaqaan problem solving sida cunugu wax loo baraa madal Soomaaliya ka soo qaad biology fasalka 9aad maadada biology science-ka hadii aad joogto gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ama aad joogto gobolada Koonfureed ama aad joogto gobolada Waqooyi Bari ama aad joogto kuwa dhexe aad joogto isku jabtar buu ka bilowdaa wuxuuna ku dhamaadaa isku jabtar ku bilowdaa laakiin Mareykanka waxaa laga yaabaa iskuulka ka soo qaad laba iskuul oo isku same zip code ku yaalo isku xaafad ah ee waxaa laga yaabaa
in la waxay waxay wax loo yaqaan standard wax loo yaqaan leeyahay waxbarashada iyo wax loo yaqaan benchmark inaad adigu maanta aad barto aad matan ka soo qaad cunug maanta geedkan la yiraahdo ma garanaysaa maxay magacaydi ka soo qaad gabal dayaha sunflower ka aad cunuga maanta barto sida uu baxayso u nooleeyaa iyo biya goorta cabiyo waxa laga sameeyay sifaadada uu leeyahay inaad barto yaa laga rabaa laakiin qaabka aad wax u baraysay waa lagu siiyay marka shardi ma aha habka aan wax u baraayo ee shardi ma aha inaad wax u barto laakiin waxa muhiim ah inaad waxaan la siiyay guidance waan la siiyay saa inta war cunuga waxaan rabnaa at the end of day inuu intaas oo shay u barto qaabka aad doornay anaga qaabka aad doornay laakiin waxaan laga rabaa cunugaas joogo isku xafada labada iskuul isku xafada inay aqoon u leeyihiin geedkan waxa uu yahay qabiilka uu yahay sida uu baxay faa'iido dadku u leeyahay iyo loo baahan anaga suuqa aan marka saasan kul duwanahay tan waa waxa waa problem solving waa farbaba farbadan tahay Soomaalina waxa weey magaranaysaa waxa ay hal boon weeyo wariyaa aan sida quraanka wax u fidin jirnay magaranaysaa halka laga qofka uu fikiraa waxa sidan wax u barnaa waxaan seenaa material aqoon baan seenaa siyaabo kala duwan hadda wala socotaa waxa soo baa wax loo yaqaan common core marka aan ka doono insha Allah waa manhajka Soomaali badan aad ma fahamsana common core ku waxa weey waxa la yiri Mareykanka wuxuu galay dawladda 17 aqoonta xagga aqoonta dawladda yar 2.5 million oo loo yaqaan filan ayaa adduunka doogaaminaysa waa 2.5 million people way Soomaalida inay arinta ogaadaan way Mareykanka marka daraasuhu bilaabay 10 sano socotay war sidee ku dhacday annagu awoodaan dhaqaalahan leh sidee ku dhacday adduunka inaan 10 plus ka galno sidee ku dhacday daraasadii marka waa 10 sano dad qoreya ayaa waxa loo keenay in magaranaysaa la soo dejiyay manha 10 ka sano dawladda fangoona ay ku bixiso loo yaqaan common core baa la hadda alxamdulillah iskuulada badankooda waa lagu dhigaa laakiin waa manhaj aad u adag cunuga hadda matalan cunuga KG-ga waxa la baraa waa kubad koronto waa matalan hadii anaga aan aqaan xisaabta 9 lagu dhuftey 9 waa 32 sida bas halka dariiq hadda waxa lagu sheegaa in ka badan 10 darbo sasa lagu sheegaa oo na in a world form lagu sheegaa marka waxbarashada saal ma aha wax oo fudud ma aha Mareykanka taada laakiin howl badan bay u baahantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay macalin maxamed saalax sheekh khaliif aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad noo soo hortay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta barnaamijka waxa idinla socodsiinaya anigoo bashiir taajira dhanka farsamadana waa deeqa soona inta aan ku kulmeyno barnaamijka kuwan xiga waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo